या फिर ये जो है वो बेवजह है जाना ना दिल से दूर जाना ना दिल से بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام أصحاب طه مالك استاذين كانتوا جبتين هو دال نمكتين دال زائدة هي المخضاء ما شاء الله حوغا سفر سفر جرتين الحمد لله ما شاء ربنا إلهي بأن نبت كيني وأن جوغنا هدى سوق قلنا وهذا أصحابتي دبعي حسين وإسور هذين أني المانتا تا أتكستم دالنا وإن أن جواب تبحيا مرسولوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام أصحابتنا مالك استاذين كانتوا جبتين ما أنت كسولوا المخاكلة عصب مقال كان انتنا يا كل واحد وقعد دون اوكي هدي عن قلنا هرت ولا هرت نيدي وحا كجرت امتحان دتلم كجعل محاله مركا هبين فيديو اسو دي السفر كو هاي صح تمام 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 ده هاي تريش بادي نور دين كان انت كبحدي من نبت خبطين محان يو دعين ولا هرت ادي على فرح سنه هاي ما دام عن هسه وخلال جعل ما شاء الله تبارك الله سعاوه دريم كتين عدكي ادي على بدليها سبته Nanti dadi kan maal marka ka maqnaad kadib waadan video anaga soo post gareen kadib commentiy badan marka akhrineen ee kuwa su'aalaha ku soo jawaabay marka laga reebo dadka kale ee badan macna waxay dhahayeen ma sha Allah Trisho wadi Hisnay Nurdin deka badan waana nadeen samhawa dad badan macna saas soo dhahay nanti een aan macna commentiyasha akhrinay soo ayda la imaade waxaan fiiri dadkeena jecel yihiin noo wixiisan fiir hadii dhowr maalmood ee nuwayaan sanu tabayaan fiiri alaashan intaasna waxa ku noqotay walaaltinimo iyo wanaag wixii anaga idinka isku baranay ee jecel Soomaalnimo aanu qabtaan anaanti macna markii saas u wadaagay ee commentiyasha markii akhrisay anaga iska alul jiraay oo ta commenti ta waxa alo jilay asbila ma sabta taa waxa arkoos ab gabdh badan oo ingiriiska jooga wadamadaas banaanka jira oo masjidada isa dareen hayday atris badin nurtin kel aati aan ku xisnay maxaa idan kugu dhacay xagee ka baxday manowad qabtii manowshii alxamdulillah waana waxna waan noolnahay ana almaha aanay iska caajisnay waxa ku dhahay isha labad il nabri soo baxeen hadda kana hadda iga soo bilaabatay la xorta meel kasta iga soo baxeen ilaahay anaga sharastiro indirno waxa wallahi xanuun waa sababta halka habeen kale ma saxan karto sababta ayda xanuun ku haysa taa markii dambe hadan waxa dhahay video ma ka maqnaan karo sababta asxaabteen aad ay u walwalayeen waxaan jeclaystay in aan caawa idin toban dhigo jawaabteena qorax badan mane jo chaaha mujhko wo hi mila kya dil mein tere meri jagah hai okay या फिर ये जो है वो बेवजह है जाना ना दिल से दूर जाना ना दिल से दूर हद कर लाइ मैं हद मैं मरका saa ka tahay inaan leeyahay baby oo ku jecel ah dadkaasi ku jecel yihiin ka badan ku jecel ii kale intaan aad aad ila isku soo dardar ii kiki ee ka badan badan ha wala xaqti jecel yihiin walaal bila hort feminisiga markaan fiidiyeen akhri aad iyo aad waxa loo xumaado sababta waa dareen kartaa in dad badan markii ku soo raadiyaan waxa ogaanayaan waxa ogaanaysaa in lagu jecel yahay lagu soo raadinayo aan horta misdheenin maanta dad badan ku soo raadinaya tris badiyo masala aad iyo ana aloo sheegi doonta marka meeshaan hore soo baxay ay xanuunaysaa soo marka korkan saasan nabarna soo baxay asiga sidoo kale aanu jidid amal u gudubtaan oo dareen lugaha kulli nabray soo baxbeen soo anaga markay intaas la maqneen wax kale ma ku maqneen waxaa quraan saar iyo waxyaalaha ku mashquulsanaa haddana alxamdulillaah ilaahay baa noo fidiyay waxaan jeclaysan inaan banaanka soo aadno si aan u soo hawo gudisano qofka bulaadanka u baahan yahay inuu soo hawo gudiso waxaan banaanka u aado
soo wal jeedin asiga xataa horta saxal musan saxanan anan sida kal weeyaan u bari migaalad inkastoo bandu jiro xasnaan iyo baxa si aan iyo meesha u tagtay meesan aad iyo aad u dheer tahay marka hadda marka soo gal waxa aan wajiga la iska dhaqayna waa ina asxaabteeda aan jawaab taa kala tahay macnaha marka soo baxnay waxa nagu dhacay waxa qabanay meesha hadda joogno kulli insha Allah video isna insha Allah muqaalkan kam ku xigan noqon doona hadda Ilaahay karaal noqdo ya asxaabta aad iyo aad aan jawaab wala ee taa kala tan harta chamber isku xigta isbitaal digay marka nuur diin waxa la samata hada ogaala ma ku soo wadalay marka ashaab badan waxa ay trip badi ilka xir ilka laakin xaasidiin ay tiin anay waa hilib jecelahay inuu leen ka saadi saamax ma geedi karaan ilka hadii saxarta maalmi koowaad leway maalma ka tibna aad ugu deyn ugu fiican haddii jibaadi waxa la leh maasha Allah qurux leh waa Allah laakiin ilkaas inay xarad bislek dhiman ilkaygan dhaadheer ma muqtahay bisle u dhaxdhaxay sababta social distance ku jirtay ilkaan dhamaray muqtahay ilkaas ma u dhaxin la dha waan hilib jecla maadaama asxaabteyda ay ii socdeen inaan ilka u soo xirto waxa u bixin taleefankaas dhaca waa taleefan hotel walaa anuu li xirin xanuunka dareemay dhaqtarka ilaa uu soo waco waxay dhahayaan maxaa kugu dhacsa ma iimaani film naanti laakiin marka uu dambeysa insha Allah ku xal alaad inda marka ka dhamaan toos meesha u tagayna insha Allah marka inta ka dhamaan ku xal abboodin ya laakiin baby hilibka ii dooradii ما اسبوع زياده طاب في عسمي وحاسس كذا في ان شاء الله اتريشن مر دو درتين انت اسو حررتا جي جي فاشن دور هاي سو دي تهديد ان شاء الله دي داس نو فور دونا جي فاشن ابي على ما كنت هاي جي جي فاشن غور لا اي ترافيك لو انا مستهيك انا ما انت جي جي فاشن غور لا حديد كو سو ديبت انا فور دونتا ها وفرنا إن شاء الله راسو بنديانا وحيال أتروش بدير وبدي ومتا وحد سؤلين وحار وإنا إلا عرفتين إن شاء الله بإذن الله كريم إن شاء الله سو جايز مخاكر أبا عندها جيدة أخرح بمسو قارتا لكن إن شاء الله قوني وسو سماهنا أسلين أتروش بدي وإلو بالعدل ما صح بالعدل لا سو جايز وكا مخاكا إنتا نكو إجي هاي كلي معنا أتروش waxa ay dareen ka tahay nilo wadaagaysay ma sha Allah dareen oo xogaa waxa iska ahay anaa in xogaa jabi degana iska jeena wadaalna dhafa dad safar waxa qadid jacana ma qamshan qamshanahay soo muqaalka markay noo sii dheeraa marbana insha Allah inta ku sii gabagabeenayna oo ku meesna dawasho muqaalka aan daawada insha Allah muqaalka inta ku kulmi doono mi ah oo Nurdin Kale iyo my wife Atrish Badi waxa dileena sidaas iyo bye bye.